هولقل بلارا ويودو وسارة حنانة حولها كداوين صحولها أيام ما أنت عنك بوق نجابها أي كداوين يان دريال كحولها أي داوينته تصل لقولت عال يحولها أي أبارتو حيا ليسي ديجان كعال قلوا كتر سن ديجان كعنشيد قبل كسول وقرمت كاي كوذا لخاطر حولها النول أي واحد وربحين نجسي يي كسمها سدواها وسارة حنانة حولها أي قبل كسول دكتور عبد الرشيد محمد بوتان وشجعين قرمت كان حولها قرمت كان حولها اللي قد داوينا يو يهيمد أكاه القل يان لك خاطير تعافمات كحولها وحناس عندنا إن مدعا الله الرحمن الرحيم ولكن وميسي لا عيال قولة وعيال كحيقة مغادة الله سعانا وقلبياتك عن شيد وقوي كحيقة إلا 8 كيلومتر وعيال هدير لغوصة ونغضي تذكر إمك كعبية وحوية وضطي خصوة نغضي ميشي اللي يهدو بريقة الله سعانود وما انت صدح هذا نحن كنت لقينه صدع شوهرنا ميشي عند اللي هانا كنت لقينيني مركا قبل خسيننا قبل خسولنا وحوها صدح تيم تيم واكنا الكناتكو عركتان نبا كمغن مستلي هذا حمصنايا تيمنا وا تيم كعينة بتشوغة ميشي سرار اللي هم ميشي اللي يهدو بنكا سرارة بما انت كنت لقيني tiimna wuxuu jira meesha la yahay hawd siiba soonaha muxuu hayay balli balli isxaaq ee soona clubayd waxa kale oo jiray aan laba water baagis oo waaweyn oo min boqol ah mid waxaan u keenay bariga meel buu amaayo meesha la yahay aan karin gorfood minna gucun dhaalay meel u dhaxaysa geel dheer oo meel walba ilaa boqol heer oo meelaha ilaa ku timir heer ay degan yihiin maanta lix ciishaan shaqada wadna lixda ciisho runtii waxa weeyaan xoolahan imika aad aragtaan halkan dowladda somaliland uu gurmeenka yahay siilaanyo ma yara hawsha ay wadaan hawl gurmadaba ay wadaan runtii aad u fiican indhaindhayn ma jiro nin madaxweyne sheeganay oo intaasoo shir dadkiisa iyo dadkiisa sidaa ugu noqnoqday taas waxay tusaysaa dadaalka iyo dhibka uu la qaybsanayo ummadda aan dadka kale ayaa baad saameysay waxa kamid ah wasaaradda xanaanada xoolaha waxa kamid ah wasaaradda caafimaadka waxa kamid ah wasaaradda biyaha waxa kamid ah dib u dejinta waxaan leenahay dawladdu ma yareysay dadaalkeeda waxa idin muuqata dhulkan waa dhulka abaarta wallahi waxaan u soo jeedin lahayn marka hore waxa weeyaan dadkan xoolaleyda ahi horta waa dad ilaahay un wax ku nool ilaahay un ku hoos nool ciday wax ka sugeyna waa ilaahay oo qura meeshuu raxmad ugu shubo marka waxaan leenahay war waqtiga horta waa adiga ilaahay inoo sahlo laakiin waxaa fiican neefku intuu nool yahay ee macyahay in lagu dadaalo la daweeyo waxa weeye maanta waa aragnaa runtii waxa weeyaan caws ma jiro biyo ma jiraan intaas mar haddii la-aanteeda dadawada ku dheedo waxtari mayso waxtarkeeda waa yaraanaya mar haddii aanu neefku waxba ku cunayn hase yeeshee waxaanu leenahay war waxaanu haysana waa xoolo waxaad ku nooshiinna waa xoolaha markaa xooluhu inta waxaa fiican inaad tayadooda haegina tayadooda inaad eegtaan dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah runtii dhibaato adag baa haysata laba arrimood baan haysta oo ugu daran waa gaajo iyo biyo la-aan kii biyo haysta baad baanu haysan kii in yaroo qoryaa ruugayaana biyaanu haysan runtii dadku intaa uu gurbanaya laakiin waxaad moodaa inuu meel yar daloosha ku dhacayo water baagiska kontonka qaada ama boqolka qaada runtii waanu u baahanna yaana waxa weeyaan waxaa jira xoolo badan oo aanood aroori karayn oo aan ceelasha gaari karayn markaa si aanu goobaha dadweynuhu ay ku badanyihin xoolo dhaqatada ahi ee ceelasha soo gaari kari waayay si aanu u geyno qarbedada in horta wasaaraddu iyo fawb ay qarbedada noo raadiyeen oo deg deg nooga soo gaaraan qaar ka mid a xoolo dhaqatada deegaankaas ayaa deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey daaweynta iyo daryeelka xoolaha abaartu waxyeelaysay ay waddo wasaaradda xanaanada xoolaha jumhuuriyadda somalilan waa barkhad cumar axmed warbaahinta qaranka jumhuuriyadda somalilan laascanood